waxaa degmada Garadag si milgeeya maamuusa loogu soo dhaweeyay 12kii xildhibaan ee golaha wakiilada Soomaaliyeen ee gobolka Sanaag ee dhawaan shacabka gobolka Sanaag cod iyo cududba ku doorteen isla markaana ka soo baxay dhammaanba gobolka Sanaag xildhibaanadan baarlamaanka iyo waftigan ballaadhan ee hoggaaminayaan oo isugu jira siyaasiyiin Salaadiin Boqorro iyo Ukaal iyo marti sharaf kale ayaa lagu soo dhaweeyay meel u jirta qiyaasahan 20 kiiloomitir dhanka bari ee magaalada qadiimiga ah ee degmada Garadag maamulka degmada Garadag cuqaasha dhalinyarada iyo haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan u kala hadhin soo dhaweynta waftigan ballaaran ee hoggaaminayaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ee gobolka Sanaag ee kasoo kicitimay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo waftigan ayaa loo soo galbiyay madasha geedka nabadda ee faca weyn ee badiba lagu caano shubay madax dhaqameedka ka caana geyiga Soomaalilan isku soo wada duub oo degmada Garadag ayaa casumad sharafeed ku qaabishay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka iyo waftigan ballaadhan ee hoggaaminayaan soo isku duuba waxaanu qabnaa inaa gobolka iyo degmooyinkiisa isku dhan wax u goyn kara waa kuwa 12ka xildhibaan halkaan fadhiya mid aan garaday cod ka helin ma jiro 12kooda xildhibaan mid aan meel walba ku ducadu waxa weeye waxaa noo ducaynaynaa waa maaha xaflad maaha waa duco waxaanu ducaynaynaa xildhibaanada in ilaahay ku asay one team ama team wada socda oo idin dagaal gelaya idinka oo isku mid aa u tihiin kaa doorateen waxaan wada nahay mid aa wada doorateen kulligayo waxaa dhammaaday tartankii waxaa loo gudbayaa inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu midowno oo aynu rugubtii ay reeqay iyo meesha ka saarno waxaan dareemayaa farxad taageerayaashan iyo dadkan na kala taageersanaa oo dhani waxaanu kuxdu waxaanu wadnaa inaanu ka qayb qaadano shirgudoonka golaha wakiilada ee ma ihiin xubno uu doonaya inaanu soo baxno kuraasta fadhiisanee shirgudoonka golaha
ayaanu ka qayb qaadan doonaa 12 ka mid ah. Waanu dareemaynaa inaanu xawiyaanaha ugu horeeya inaanu wax ka qabanaynaa waa adkaynta nabadgelyada. Islaan galka bulshada. Yaasin baal dahab wararka magaalada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag.